indhihiisii uu qaatay. waxaan ugu bashaaraynayaa shay cabdi oon leeyahay xadiidkii nebiga min anas ibn malik la warinayay, ilaahay subxana wa tacala wuxuu leyay xadiisul qudsi, qofka aan ku imtixaamo ida ibtalaytu cabdii bixabiibatayhi, haddaan addoonkayga labadiisa indhood aan ka qaado oo fa sabara, markaasi uu sabro, cawadtuhu waxaan ugu bedelaa minhumaa labadaa indhood aljanna, janna ugu bedelaya. horta labada indhood ilahay kaa qaatay, jannu ilahay kugu bedela insha allahu tacaala. intaa waaba sii dhaaftay oo adigoo indhihii dam ku dhaheen baad qur-aankayna xafidataa, taasna waa guul kala weyn maasha allah. marka wareysigaan bilaabi doonaa biidni illahi albaari. sheekh cabdi ilaahay subxana watacala ku xafido. marka horta maxaa indhaha kaaga dhacay? markii hore intaa nin igu dhufta ya nin baa inta igu dhuftay. nin baa halkaa kugu dhuftay? a budbaa a budba kugu dhuftay? a daamis marka baadiya joogta markaas mise magaalada waa magaalada waxaas ku dhuftay? ariyaan raacay. ari baad raacaysa? a haye ariga anoo la jiro oo ninkana wax ku dilaa ma lahayn. haye soo socda muu inta ugu dhuftay? majin buu ah mise qof binaadan uu ahaa? qof binaadan uu ahaa. markuu dhiigi usoo daatay yu carar ana markaasa magaaladeen soo aaday waxba arkaa. markii kadibay indhaha zam ilaahay subxaana watacaala sabar imtixaan kugu imtixaamay ahayd. ilahay wuxuu kula doonay inaad qur-aanka xaafid noqoto. qur-aan baad ahayd? may. qur-aanka miyaad baran jirtay? ma jirto. diinta miyaad jeclayd inaad ku dhaqanto ama aad barbarato? ma jirto. waxba shaqul kumaadan lahayn? shaqul kuma lahayn. marka ilaahay inuu intuu hawshaa kaa soo jeediyo qur-aanka lagu xafisiyey indhahana u sababa miya? ha indhahana u sababa hayahan. marka inaad indhaha beeshimeed ku faraxsan tahay mise? haddii indhahan ay fiicnaan lahayn sidan haddaan ahay maahaleen masaajidkan iyo barwaaqadan iyo qur-aanka kumaad jirteen? ma jirto. marka waxaa leedahay inuu ilahay indhaha iga qaaday, waan ilahay amirkiisa ku faraxsanahay. alxamdulillah. waad ku faraxsan tahay? ilaahuma. marka